كدب قوشي عيار تويدا كوبادا عكتا امام القبلات كتشوب اللان اي كقارين عياري ترتنك كوبادا عكتا امام القبلات يضا دالك الصوماليا يو قبل كبنادر وغسعون اي مقالة مقدشة عاصمة الصوماليا اسلامركا سنة كبادا مبايستا عيارها سياي سوغو سوهرين كوحاها كوبادا عكتا امام القبلات كتشوب اللان اي بونت لانا كواس و عيار تودا قلبتا كقب سنتي garoonka kubadda cagta koonisa magaalada muqdisho halkaasina ay guusha ku raacday ciyaartoyda kubadda cagta ee maamul goboleedka Jubaland oo kooxda Puntland kaga badiyay hal iyo eber ayaa markii uu goolkaasi ay kooxda Jubaland ka dhalisay Puntland waxa markii way isbedelay jawiga guud ee qaar ka mid ah magaalooyinka maamul goboleedka Jubaland kuwaas oo dubadiiba bilaabay dabaaldegga guusha ay soo hoysay kooxda maamul goboleedka Jubaland ee garabtay ka guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Puntland. Waxaan aad weyn la muujin karaa halka ka muujinaya waxaan aad ugu dabaal degaynaa ku faraxsanahay koobka weyn ee Puntland gaarnay waxaan aad ugu faraxsanahay in Puntland ay ku guuleysato koobkii maamul goboleedada waxaan u jeedaa inaan rajaynayna walaalay sanadkiina waxa way sanadka hore ayaan hadalaynaa noo hadalaynaa leeyahay ما شاء الله الحمد لله رب العالمين وقول سهيتي ومدى صوماليات خاصة ريد بلان وعلى هي حنبليو حنبليو قول شو قول شو هين وعلى هي إن شاء الله waxaana dabaal deg ballaaran oo ka mid ah dabaal degyadaasi uu si rasmi ah uga bilowday magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada Hoose kaas oo si weyn uga dhex muuqday isla markaana uu qayb ka ahaa madaxweyne ku xigeenka labaad ee maamul goboleedka Jubaland Sultan Cabdi Qadir Haaji Maxmuud oo socdaal ku soo maray qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Kismaayo isagoona ugu dambeyn dadweynaha kula hadlay bartamaha magaalada gaar ahaan halka loo yaqaan Aargada oo ay isugu soo xoomeen kumanaan dadweynaha oo u dabaaldegaya guusha ay gaareen kooxda maamul goboleedka Jubaland ee kubadda cagta. Madaxweynaha ayaa markii uu la hadlay taageerayaasha kubadda cagta maamul goboleedka Jubaland waxa uu sheegay in kooxda kubadda cagta maamul goboleedka Jubaland lagu soo dhaweyn doono soo dhaweyn qaran isla markaasina loo sameyn doono munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayo kooxdaasi. Asi kastaba ha ahaatee guusha ay kooxda kubadda cagta maamul goboleedka Jubaland ay ka soo hoysay tartankii ciyaaraha kubadda cagta ee maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ayaa waxa uu qayb ka noqonaya isla markaasina lagu xisaabiyay ilaa iyo 8 koob oo xulka kubadda cagta ee gobolka Jubada Hoose uu xilliga barisamaadka ka soo hoyay ciyaarihii ka dhici jiray dalka Soomaaliya. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Kismaayo.